waxa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo in ururka kubadda cagta adduunka FIFA oo labadii sano la soo dhaafay dhibaatooyin ka jira kubadda cagta qayb ka qaatay ugu dambeyna in ay soo gebagabowdo 22kii Febraayo 2023 aadan u mahad celinaynaa. Waxa kale uga mahad celinaynaa waqtiga iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta abaalaan u haynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa sidoo kale ururka kubadda cagta CAF oo asigana sidoo kale waqti iyo dhaqaalaba ku bixiya kubadda cagta Soomaaliya. Labadii sano oo ay jirtay khilaafaadku sidii loo xalin lahaa ka shaqeynayay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa ururka kubadda cagta ee SACAFA oo ah urur goboleedkeenna, asigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa in halkan uga mahad celiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddigii loo xil saaray wasiirada ah xildhibaanada isugu jiray oo arrinta kubadda cagta inay halka gaaraan loo xil saaray, ugu dambeyntiina ku guuleystay in doorasho la qabto. Aadan uga mahad celinaa waqtiga ay geliyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportiga Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo 5 bilood la soo dhaafay arrimahan sida xal uga gaar lahaa ka shaqeynayay. Ugu dambeyntiina xalkii la gaaray asigana waa mahad celinayaa, asiga iyo dhammaan wasaaradda inteeda kaleba. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin lugta ay ku lahaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaalida kubadda cagta soo diyaarinayay Oktoobar ilaa 22kii Febraayo ka shaqeynayay. Shaqadoodu ay noqotay mid lagu guuleystay, habeen iyo maalinna u taagnay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin aad iyo aadan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirweynaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta dhammaantiis, intii aniga idooratay iyo intaa in dooranba. Qof kasta oo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, inuu wax diido waxna doorto. Aad iyo aadan uga mahad celinaa dhammaantood. Waxaan leenahay waa sharfantihiin. Waxaan rabnaa inaan mahadcelintaas iga gudoomaan ka bacdina waxaan rabnaa inaan u jeesano sidaan kubadda cagta Soomaaliya horumar u gaarsiin lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka taageera kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan dalka iyo dibadda meeshay ka joogaan. Waqtiga adkaay nala qaybsanayay, ku dadaalayay in ay wanaag ku dhammaato kubadda cagtana aad u jecel. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaana idin ballan qaadaynaa haddaan nolol ku gaarno inaan kubad qurux badan oo aad fiirsataan inaad heshaan. Aadan ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa kale in mahad celiyo shirkadaha saaxiibada nala ah kubadda cagta meel geliyay oo ugu horreeya bangiga Birmingham Barn oo 4 sano lasoo dhaafay Somali Premier League sponsor siinayay. Aad aragteen dress room-ka iyagoo ay dhiseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaloo inuu aad celiyo bangiga la ABS asigana oo qayb ka qaatay. Waxaan rabaa kale inaan mahad celiyo shirkadda Hormuud oo sida ogtiin qarankeenu marka uu soo guuleystay dhaqaale ku bixiyay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan inta shirkadood oo qayb ka qaadatay kubadda cagta. Waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin lugtiina ku lahaadeen. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo midnimada kubadda cagta. Midnimada kubadda cagta waa muhiim. Marka laga bilaabo 22kii Febraayo ilaa ay ka dhammaanayso mandate-ka, qof kasta oo kubadda cagta ka shaqeysa, dadka meeshaan fadhiyo loo doortay kubadda cagta dhammaantood madax u yihiin. Waxay heli doonaan cadaalad isku mid ah, waxay heli doonaan adeeg isku mid ah. Waxaan codsan lahay in ay ka shaqeeyaan midnimada laga shaqeeyo. Intii dhibka soo jirnay wuu dhammaaday. Waxaan rajaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta ka shaqeysa ama Kongres ka mid ah ama dadka ka shaqeeya ka mid ah in qof wax loo raaco karo ayna jirin. Qof kastana ay tahay xalaal dhalay. Wixii hadda ka dambeeyana aan u gudbi doono in aan isku si uga shaqeyno kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabaa arrimaha
waxaan rabaa wax qabadka xiriirka Soomaalida kubada cagta laba sano oo horeysa iyadoo qoraal ahaan saxafadu soo gudbin doona laba sano waxaan qaban doona waxaan rabaa in marka ay waraha soo qorno saxafadu soo gudbin saddex bilo mar waxaan ogol nahay in wax nagala weydiyo oo la yiraahdo wixii aad sheegteen maxaa qabateen waxaan rabaa in aan kubada cagta sidaan hore u ballanqaadkeena ugu jirtay inaan daadejinno oo aan geyno tuulo kastoo ka mid ah waxaa la yidhaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta xiriirkan la yidhaahdaa wiil kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta danayaan wuxuu xaq u leeyahay meeshuu joogo in lagu geeyo waxaan ballanqaadaynaa inaan meeshaas geyn doonno intii karamkeena haddii ilaah yidhaahdo annagoo kaashanayna dadkeenna iyo dowladdeenna haddii ilaah yidhaahdo waxaa kaloon rabaa inaan xoogga saarno waqtiga dhow oo hadda taagan inaan ciyaarihii dib u soo celinno kubadda cagta oo horyaaladii la dheeli jiray waxaan rabaa inaan ku maamul goolada aan soo dib u habayno waxaan rabnaa in kubadda cagta meel kastoo dal ka mida la geeyo marka ugu horeysa waxaan rajaynaynaa shanta maamul goboleed kooxooda horyaalada qaaday iyo kooxda kubadda qaada gobolka Banaadir inaan isugu geyno baydhabo oo aan ku dhelsiino shantaas lixdaas horyaal ku dhelsiino waxaan rabnaa hadda maadaama waqtiga hadda taagan sanadkan 2023 waxay la tahay waxaa jira tartamo badan oo qaranno ah waxaa jira tartankii olombikada oo sida aad ogtihiin 23 jirra ciyaara iyo 3 qof waaweyn waxaa jira laba qaran oo kale World Cup-ka sareebkiisi waxaa kaloo jira carabta sareebkeeda waxaa kaloo hadda noo taagan waxaanu hadda noo taagan adda 17-kii oo qof kastay ogtahay dhammaantiin waxaan ku martiqaadaynaa biri galab saddexda galabnimo garoonka jaamacadaha oo halkaas oo lagu xarin doono biri haddii ilaah yidhaahdo oo khamiisa 9-ka maarso kambinka ayaa loo bilaabayaa waxaan rajaynaynaa 29-ka abriil ayay waxay ku ciyaarayaan aljeeriya la ciyaarayaan waxaan rajaynaynaa sidii marka horeba waddanka homka ayaan ka badinay oo ahay Itoobiya kadibna koobkii aan qaadin haddana waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan ciyaarta u horeysano badinno kabacdina aan ka qayb galno Beiru haddii ilaah yidhaahdo under 17-ka World Cup-ka haddii ilaahay noo kaso waxaan rabaa waxaan sida si guud ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ka qaadata qayb ay ugu horeysa dowladda federaalka ah dhammaan nimankii yacu ahaay kongreska dhammaan saxaafadda cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu soo gebagabeebo khilaafkii waqtiga dheer taagnaa kubadda cagta aada iyo aadaan u mahadcelinayaa cid kasta oo waxay maanta ka horreeyane waxaan soo jeedinaynaa qof kastoo kubadda cagta ka shaqeynaysay inay iscafiyaan cafisku waa ogtihiin faa'iida uu leeyahay waxaana rajaynaa in sidaas ay noogu bilaabato bog cusub waxaan rabaa oo kale haddii ilaah yidhaahdo inaan dhisno guddiyadii madaxa banaanay oo kubadda cagta tiirku ahay sida guddiga dishibliinka guddiga etikada iyo guddigii hantidhowrka ama owditka oo madaxa banaanay kubadda cagta waa hay-ada kale madax banaan waxaana rajaynaynaa insha allah 30 June inaan kongreska horgeyno meeshaas waxaa ku dhammaanaya isqabqabsiga kubadda cagta ku dhammaanaya waxaa la helayaa meel la aado oo sharci ah oo kongreesku uu ansixiyey oo aniga ninka kubadda cagta guddoomiyaha ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya meel u dacwoodaan oo loo kala qaada la helayaa waxaan ballan qaadaynaa culays kastoo ay leedahay inaan u barbarrigno 30 June haddii ilaah yidhaahdo aan helno meel lagu kala baxo oo nidaam ah oo adduunku aqoonsan yahay soomaali aqoonsan tahay oo qof kasta sida 20 October codkeeda ay ku doorato kongreska 20 October sida arkayseen nidaamkii la maray ayaa doorasho ku dhacday haddana 30 June haddii ilaah yidhaahdo guddiyada madax banaanay waan keenaynaa haddii ilaah yidhaahdo si kubadda cagto ay qabqabsigeeda meeshaas ugu dhammaato taas ayaan ballan qaadaynaa waxaan rabaa shirkadaha inay maal gashadaan kubadda cagta guud ahaan kooxaha inay maal gashadaan waxaan kaloon ka codsanaynaa inay qaranka ay maal geliyaan sida adduunyada oo kale waxay ka ganacsanayaan waa dalkii kubadda cagtana dalka magaciisa ayaa lagu shaqaynayaa
marka waxaan oosanaynaa inay maal gashadaan kuwii hore u maal gashan jirayna waxaan oosanaynaa inay sii hore u wadaan kuwii cusubna waxaan oosanaynaa in la keeno waxaan u mahadcelinaa saxaafadda mar labaad iyo guddiga fulinta iyo dhammaan taageerayaasha jooga shirkeenna intaas uu noogu dhan yahay waxaan leenahay si guud qof kasta oo amanaga soo horjeeda amana la jirtay dhammaantood waa cafis maanta waxay ka bilowdaan maasantii